وصح قلبي قصد انت صح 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 maanta waxa baraha bulshada qabsaday hambalyada lamaanayaasha kala ah fanaan ilka case iyo nimca joker oo labadooda ah shakhsiyaad miisaan ku leh bulshada Soomaalida dhexdeeda aan ka baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka arooska qabsaday baraha bulshada maanta saameynta waqtigu ku soo aaday arooskan ruuxi baraha bulshada ee nimca joker iyo ilka case qays sheekadan ma barankiba mise waa xaqiiqo macquul lama tahay in daahir cala soo ka qayb qaato hambalyada lamaanayaashan iyo tahniyadooda balse marka hore like saar muuqaalkan oo u sheer gariya asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale waad ku maatsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga waa sax marka ku arkaan noqdaa fahfah ina ku shimiya raba shaxshax adawgana nolosheena kanna maanta gelinkii hore ilaa iyo waqtigan oo aad hadda muuqaalkan daawanayso waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday hambalyada labadan qof ee caanka ah waa fanaanka raabka caanka ku haya ilka case qays iyo nimca joker oo maalmahan ahayd magaca loogu hadal hiinta badan yahay baraha bulshada Soomaalida in ka badan saaxiibkeeda cusub nimca joker ayaa dagaal baraha bulshada soddonkii cishe la soo dhaafay kula jirtay daahir cala soo iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh baraha bulshada iyagoo isku haya arrimo gaar ah mana aan wax la qiyaasi karo inta magac ee gabadhaasi caanka ah ee nimca joker laga sameeyay haddii ay ahaan lahayd YouTube iyo Facebook jirana ma lahan lacagta magaceeda qaar ka mid ah shakhsiyaadka ay ka sameeyeen dagaalkii ku jirtay maalmihii dhawaa inkastoo dagaalkaasi uusan soo afjarmin dana waqtigan waa xilligii nimca joker ay geli lahayd jawi kale maanta waxa magaceeda ku laran wiilka ay dunida ka calmatay ee alfanaan ilka case dadka qaar ayaa baranka ku tilmaamaya iyagoo ka qiyaas qaadanaya dadweynki maalmahan baraha bulshada ka socday balse hadal haynta intaan leeg ka weyn wax baranka lagu tilmaami karo aniga ahaan waa aros dhab ah waa ay lamaanayaashani ku midoobeen qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada Soomaalida ayaa ugu hambalyeeyay barahooda bulshada lamaanahan meherkooda uu ka dhacay dalka Mareykanka qaas ahaan magaalada Minneapolis maadaama shakhsiyaad badan ay u soo hambalyeeyeen guuxa dadkii su'aashay isweydiinayaan waxa ay tahay miyuu daahir cala soo ka mid noqon doonaa shakhsiyaadka ugu hambalyeeyay nimca joker arooskeeda cusub maadaama masraxa baraha bulshada ay maalmahan si weyn ugu wada dagaalamayeen ugu dambeyn waxaan hambalyo leeyahay lamaanahan dunida iska calmaday ee ilka case qays iyo nimca joker waxaan leeyahay wada jireen nabad gala ubad qeyr qaba kala hela soomaali oo dhan ah guurkiina ku faraxday adigii ilaa dhamaadka hadii aad nala joogtay like saar muuqaalkan una sheer gari asxaabtaada kale ee Facebook taasi beejka ayaa muhiim u tahay waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.